labadii koobad markuu dhiibay buu dhiibay malag baan noo gowracan malag wuxuu maqlay shaqo malag 600 garab teeta wuxuu yiri malag baan gowracnay neef fadhiyay noo gowracnay nool waa garab buu raadinay nabiga waxa loo soo hadiyay shaad neef ariya markii loo soo hadiyay abi ubayd abi ubayd saxaabiga waxa lagu yaqaanaa saaxibul jisri baa leeyahay saaxibul jisri saxaabiga biriishka muxuu aan ku noqday taariikhdu aan ku noqday biriishka gaaladii lala dagaalamay faarisiinta nin geesi u aha ayaa markay bahreen iyo dhulka tagayeen biriish bay lahaayeen deeta waxa ma naga soo talowna sidiga soo talaabi ina talaabi ay buuri waxa la warka daayo iyaga naga badane ha soo talaabaan war ma gaalay inu sugnaa ina talaabiya ciidanka waa amray wala talaabe deetana markay talaabeen ayaa dagaal culus dhacay kulul saxaabadii lagu xoog batay ciidanka muslimiinta waxay islaadeen biriishkii dib uga baxa biriishkiina uu la go'ay rag badan baa markaa ku dhintay saaxibul jisri isagaa ka mid ah raggii halkaa ku shahiiday buu ka mid ahaa abi ubayd althaqafi saxaabigiina nebigu uu shaqaynayaa neef u kariyey deetana wuxuu yidhi ii dhiib jeeniga ama garabka deeta wuu dhiibo wuu cunay haddana wuxuu yidhi daawilni diraac markaa culimmadu waxay leeyihin diraac oo dhan jeeniga oo dhan maaha waa garabkii laakiin ereygu nebigu isticmaalay waa jeenigii deetana wuu dhiibay haddana wuu cunay deeta wuxuu yidhi naawilni diraac inuu aamusun ba haydo gacanta un geliyo waa mucjiza waa daliil min dalaa'il nubuwa wuu keeni laa hadduu ilaa keen wuu soo wadi laa wuu qeyli wuxuu yidhi yaa rasuul allah wa kam lishaati min diraac oo neefka arhii imse dhudhun buu leeyahy ama imse garab buu leeyahy wuxuu yidhi haddaad aamusi layd waad wadi laydu innagana waxaa laga sheekeeyaa nin hudheel furtay oo neef keli u qalay deetana kii soo galaa wuxuu yidhi garab ii dhiib labadii koowaad markuu dhiibay buu yidhi malag baan noo gowracan malag wuxuu maqlay shaqo malagu 600 garab buu deeta wuxuu yidhi malag baan gowracnay neef fadhiyaynu gowracnay nool waa garab buu raadinay aniga qudheed waxaan isweydiiyey dadku miyay wada jecel yihiin kowdhe mise sunnahay maqleenoo he sunnahay wada raadinayaan taabal ha la soo raadiyo ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan jannaalada warbaahinta nolosha islaamka sida youtube-ka facebook-ka twitter-ka instagram-ta iyo tiktok-ka nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka hamigayguna waa inaan dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelino warbaahinta nolosha islaamka